wasiirka wasaaradda arimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga jamhuuriyadda somalilan doctor ciise kayd maxamuud ayaa sheegay in maraakiibta dagaalkaee turkigu aanay sinaba u soo geli karin xeebaha jamhuuriyadda somalilan wasiir ciisekayd ayaa sidoo kale sheegay isla markaana bayaamiyey inay turkiga u sheegeen inaanu soo geli karin xeebaha jamhuuriyadda somalilan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee somalilan wasiir ciise kayd ayaa sidoo kale xusay in turkigu og yahay isla markaana uu ka warqabo in jamhuuriyadda somalilan u taliso xeebaheeda oo aanay soomaaliya xukmin isla markaana aanay shuqliga shaqo kulahayn soomaaliya wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in dowlada turkigu ay ka war hayso jiritaanka jamhuuriyadda somalilan iyo in somalilan ka jirta dowlad hano qaaday oo iyadu ku filan dhulkeeda iyo xeebaheeda wasiir ciise kayd ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey laanta afka soomaaliga b b cida oo weydiisay sida uu u arko heshiiska difaaca ee ay kala sexdeen dhowaan turkiga iyo dowladda soomaaliya oo wasiirkayd ku tilmaamay in ay tahay dowlad aan iskeed isku maamuli karin islamarkaana tabar yar oo aan maamuli karin dhammaan dhulkeeda ay ka taliso waxaanu caddeeyey wasiir ciise kayd in haba yaraatee aanay wax warwar ah ka qabin heshiiskaasi islamarkaan aanu ahayn wax khuseeya somalilanna ay ka adagtahay inay sugto ammaanka xuduudaheeda dhinaca badaha iyo dhinaca berrigaba ya mrkii somalilan heshiis iskaasio dhinaca badda ay la gashay etoia islamarkaana madaxweyne biixi sidoo kalea kala seedeen hehiis dhinacabadda ay taasi waay ku keentay caoweyn soomaaliya taasoo fadhiga udiiday islamarkaana meelo badanisu aaday waxayna kamid tahay tallaabooyinka turkigu qaar ay kaga xanaaqday heshiiskaasi isban somalilan iyo etobiagale balse somalilan marar badan aya ku celisay waayna sicad usheegtay in somalilan iyadu ay arrimaheega masaaliixdeeda iyo sidoo kale horumarkeedaba u madax bannaan tahay soomaaliya iyo somalilana aanay ahayn wax shaqe iskulabasa ay yihiin laba dal oo kale madax bannaan